mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Kiiran ayaa dhaleecayn u jeediyay maamulka Kirshabeelle, waxaana sheegeen in doorkii ay ku lahaayeen maamulkaasi ay ka waayeen. Sidoo kale waxay sheegeen xubinta ay ku lahaayeen gobolka Kiiran inuu iska madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare. War saxaafadeed ee soo saartay beesha ayaa waxaa lagu sheegay in lagu cambaareynayo dowlad goboleed Kirshabeelle isla markaana ay kala noqonayaan xiriirkii u dhexeeyay beeshaasi iyo sidoo kale taageerada ay sii jireen maamulka. odayaasha dhaqanka agooyahanada culamaa diinka bacda saxaafadda dhammaan waxaa idinku salaamaya salaatu wasalaamu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, kulankan murtiyeedka laga soo saari doono oo ay u timid beesha iyo berdige inay ka hadasho aayaheeda iyo masiirkeeda waa ay ujeeddada kulanka. Intaa kadib laga soo bilaabo dowladihii kumeelgaarka ahaa federaalka, dowladdii federaalka ahayd maamul goboleedada ka dhisan gobollada Soomaaliya, khaasatan maamul Kirshabeelle. Intaas dowladan uu soo sheegay oo saddexda qayboodah beesha iyo berdiga kama ayna helin xuquuqdeedii iyo masiirkii iyo magacay ku lahayd gobolka Hiiraan. Waxay la mid tahay muxuu ahaa caashada abiyaadka ama eforka waxba ku boqon. Sidaas ayayna beeshu iyo berdiga gobolka Hiiraan ayaa wax masiir usugu qarnay. Sidaa daraaddeed beeshu waxay ka hadlaysaa danta guud maaha, dan shaqsi maaha. Beesha iyo berdiga iyo bahda warbaahinta dadka halkan isugu yimid, aqoonyahan, odayaal, inaan yaro, haween, wax walbale, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaa beesha ay ka cabanaya berdiga sidoo ragga u horreeya u yiri maamuladii kumeelgaarka iyo federaalka inta ka dhexaysa iyo maamul goboleedada maanta joogo waxaan ka cabanaynaa xuquuqda aan beledkan ka lahayn Hiiraan oo ama gobole ama degme ah, ama gobol ama degme ah kamanahay. Waxaas waxaan lahayn waxbay uun noqon doontaa sibay noqon doontaa hadduu alkuudu waqtigeeda ku simo. Beeshaana beel nabad jecla weeyey, waa beel hadduu alkuudii aan isbaarad ku dhigan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ujeeddo taariikhdu maanta waa 19/2018. Ujeeddo war murtiyeed ka soo baxay beesha iyo berdiga, annaga oo ah odayaasha dhaqanka, aqoonyahanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha iyo berdiga ee dega degta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, wadahadallo iyo isxagureysi dheer dal iyo dibad kadib oo aan uga hadlaynay cadaalad darrada laga soo bilaabo xilligii kumeelgaarka ahaa ilaa maanta oo loo gudbay dowlad rasmi ah oo dalku ka dhismeen dowlad goboleedyo, oo aan filaynay in maamulka Kirshabeelle uu wax ka qaban doono maadaama lagu dhisay awood qaybsi nasiib darro. Waxaa dhacday in uu uga sii daray cadaalad darradii horay u jirtay. Sidaa darteed ayaan ka soo saarnay qodobadan hoos ku qoran: kow, in maamulka Kirshabeelle uu joojiyo cadaalad darrada, ilaaliyana nidaamka awood qaybsiga, siiyana beesha waxa ay xaq u leedahay maadaama aysan wax hubin ah ku lahayn maamulka heer gobol iyo heer degmo intaba. Qodobka labaad, in beesha iyo berdiga weligeed jeclayd dowladnimada aanay ka hor imaan dhammaan maamuladii soo maray gobolka, isbaarana aysan ku raadinayn xuquuqda ay leedahay. Saddex, in beesha iyo berdiga aanay u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo xuquuqda ay leedahay cidna uga haybaysan doonin. Afar, inuu maamulka Kirshabeelle uu jawaab degdega ka bixiyo xuquuqda ay beesha ku leedahay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Nambar shan, in haddii uu baaqan wax ka qaban waayo maamul goboleedka Kirshabeelle ay beesha go'aan degdeg ah ka qaadan doonto
دالك يدبده وبالله محمد هون علا محمدات تلفزيون عالمي ستار بلد وينه.